Injineer jaamac Cali faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee waddanka UK ayaa maanta soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland. Injineer jaamac Cali faarax oo warbaahinta kula hadlay garoonka Ciidanka International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa amaanay hoggaanka xisbiga talada dalka Soomaaliland haya ee kulmiye oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu fariin u diray dadkii la soo shaqeeyay xisbiga kulmiye. Inkastoo xisbiga kulmiye saddex qaybood buu u qaybsan yahay ragga usoo halgamay rag waxa weeye ilaa hadhowre waa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin oo taariikh badan ku suntan tan iyo halgankii asaamta iyo maxay ahayd iyo xusuuska kulmiga ragna waxa weeye ragayaga qurbaha oo nagu hoggaamiyay xarir gudoomiyahaygii xusuuska kulmiga xarir xisaadar qaybta saddexaad waa qayb soo caana doonatay weeye qaybta soo caana doonatay waxaan leenahay saaxiib iyo halda soo caana doonteen anaguna kama aanan xubin laakiin ka daaya haraatida xusbiga ka daaya oo maxay ahaytay xusbiga la qabsada oo maxay ahaytay hadii aa wax ka heshaan iyo hadaa madax ka noqotaanba la qabsada ninku hadduu marti yahay caana loo liso wuu iska aamusanadaa laakiin maxay ahaytay kuwaas in waxa ku dheeran intaasan kaga baxaya. Injineer jaamac Cali faarax oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweyne laba qodob baan kuu soo dirayaa. Labada qodob waxay tahay adduunyada maanta waxaa la isku muquuniyay cudud militari baa la isku muquuniyay ciidan baa la isku muquuniyay. Waxaan ku leeyahay dhalinyarada halkan maxaa ahaytay Soomaaliland meel kasta oo Soomaaliland gobol kasta Soomaaliland joogaan ciidamada waa inaad aad qortaa si waddanka loo difaaco oo xududa loo adkeeyo laanno waxa weeye wax badan baa isbarkan oo inagu wareegsan qodob waa qodobka. Qodobka labaad madaxweyne waxa weeye geesta kale injineer jaamac Cali faarax oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay cudurka COVID-19 oo si ba'an u saameeyay guud ahaanba dunida, waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqay in uu xoojiyo wax soo saarka dalka. anigu waxaan ka imi xaalayto Manchester markaa airportki Manchester terminal baan kasoo duuray. Waxa oo keliya terminal yaad Ethiopia Airline oo keliya ayaa kasoo baxday gabaahiire ayuu ahaa every single minute waxa kasoo baxayay maxay tahay 10,000 oo diyaaradood waxa weeye meesha walow kal tagay waxa sidaas awgeed waxa weeye daawadu wuu xidhmaya raashinka wuu xidhmaya wax walba wuu xidhmaya waxa weeye dadkan in loo jaheeyo dhalinyarada in loo jeeyo urada bulshada in loo jeeliyo wax soo saar oo la yaho dhalinyarada oo dhabarka godo dhaqaala sarowdhiga kelmadaas aadna kuu soo diray madaxweyne beryahan qurbajoog haddaan nahay waxaa noo imanayay gobolka Burco in saddex hablood lagu kufsaday oo saddexdaba la dilay sidaas awgeed haddii uu amnigu oo faraha ka baxo waxa weeye wax wala faraha ka baxayaan. Waxaan u soo jeedayaa hay-adaha amniga khaasatan waxaan u soo jeedinayaa taliyaha ciidanka maxay tahay booliska jeneraalka mustadaba gale in uu maxay ahaytay uu ku soo dabaalo ammaanka uu ku soo dabaalo oo maalin walba maxay ahaytay hadii la ina yar baa la kufsaday oo riyo la joogtay hadii la hooyo la kufsaday qarankana sabab xumay u tahay amnigana faruu ka baxaya adiguna waxa weeye waxaanu ku haynay maxay ahaytay inaad tahay nin wanaagsan qurbajoog wuxuu ku haystay nin wanaagsan jannan wanaagsan oo shaqadiisa ka adag waa inaad ku soo dabaashaa maxay ahaytay waxa ku ah wax dilay oo dhan dabagal wax lagugu bixiyey waa inaad dabagashaa ka dabagashaa. Geesta kale injineer jaamac Cali faarax waxa uu fariin ku aadan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee fooda inagu soo haya u diray shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhalinyarada Soomaaliland waxaan ku dhalinyarada Soomaaliland hadda waxa loo tartamayaa baarlamaankii hadda waxa loo tartamayaa maxay ahaytay golihii deegaanka waxaan maqlayay reer maxay ahaytay reer qudhacmeen maqlay reer qasaxmeen maqlay reer dhagaxmeen maqlay waxba idiin tarmayaan wallaahi oo billaahi oo tollahi baan xabad idiin tarayn waxa wax idiin taraya wadajirkiina wax idiin tarasa isku duubnaantiina wax idiin tarasa waxa jacaylkiina wax idiin taraya Soomaaliland dadkii wax idiin taraya qabyaalada waa cudur weeye. Soomaaliland uma baahna in reer qudhac loo kala sameeyo Soomaaliland uma baahna in loo kala sameeyo maxay reer qasax loo kala sameeyo Soomaaliland waxay u baahan tahay cudud kale u baahan tahay waxay u baahan tahay maxay caqli kale u baahan tahay aqoon kale u baahan tahay isku tirsan kale u baahan tahay taasa meel lagu gaari kara waxaan kala leeyahay xildhibaanada la soo xulo
xulayo iyo maxay tahay nimanka maxay ahaytay een dawladda hoose la soo xulayo hadaa oo doonta good luck wallahi maanta wad ku guuleysatay oo maanta wariyay boos wax sabab sheeg ya been ya lagu sheegay been ya lagu sheegin been ya lagu sheegay ummad aan mas'uul ka tahay ummad waxaan leeyahay waa ka dibtoona xisbiga kaga soo baxa meel kasta ka soo maxay tahay kasoo kolayaysa cadaalad baa idin ku ogaay cadaalad hadaa ku aad ku shaqayn weeydaan waxa way caruurihiina ayaa ka soo ifbaxsa xariirka saar telefishinka star hargeysa.